ujeedadeedu waxa ay maanta dhamaan ganacsatada dalka joogta gaar ahaan magaalada Hargeysa ee waaweyn yani hoggaanka go'aanka gaari kara inaannu u soo bandhigno oo nidaahno war waxaa jira economical trend maamulka shirkadda Masbal Company Plus oo kaashanaya jaamacadda Armas ayaa hotel damale magaalada Hargeysa ku soo bandhigay kulan xog ururin iyo cilmi baaris ku saabsan sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha Soomaaliland madasha waxa maalgeliye shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil Group Samtel Bluecom Home Petroleum Sam Cable Ruxan Flyway Travel Sunpower Hamdan Hotel Damal Hotel Ali Warsame Construction iyo Armas University ugu horeyn gudoomiyaha Masbal Company Plus Abdirahmaan Khalifa ayaa ka waramay ujeedada kulankan waxaanu soo bandhigay sida ugu fudud ee dhaqaalaha dalka loo horumarin karo waxaanu soo jeediyay talo iyo tusaalooyin ku haboon waxaanu raadinaynaa saddex shay aan isku qabano ujeedadeedu waxa ay maanta dhamaan ganacsatada dalka joogta gaar ahaan magaalada Hargeysa ee waaweyn yani hoggaanka go'aanka gaari kara inaannu u soo bandhigno oo nidaahno war waxaa jira economical trend baa jira economical trends kaas jira ee taagan isbeddel buu keeni doonaa mid inaga inoo khaasa mid inuu caalamka la wadaagno in la mid ah soona bandhigno dhowr shay haba yar yaraadeen oo ka tirsan waayaha hadda isbedelaya oo khaasatan hadda jaamacadda Armas oo kale paper ay jeedisay oo ku saabsan ayriyadaas aan idaana warbarkaana la qaata waxaa kaloo jira qoraallo kale oo laga qoray dalka oo UNK iyo World Bank iyo hay'adaha u qaabilsan ee la shaqeeya iyo iyaguna ay soo saareen waxyaabaha markaad ku sii dardarto dayliga joogtada aadna aad eegto waxa kaloo haddana kuu soo baxaysa war isbeddel baa imaanaya there would be some change completely maadaama uu sidaa yahay marka annagu waxaanu isku talagalay inaan dhahno aan baalalayno waxaan filayaa ereyga baalalayn soomaali ahaan waa la isla yaqaanaa qaabka qorshahan ugu talagalay marka maxay ahayd wax ka duwan systematicalkii ugu horreeyey ee dadku ay warkeenu isu gaadhsiiyaan oo u ekaaday qodbad hadal iyo in la kala tago waanu u beddelnay haddii ay suuragal noqoto war information kana jira oo la soo bandhigaya discussion laga sameeyo aan ahayn panel soo fadhiye team discussion ah areada anagu aan isleenahay waxbaad ku dheertiinaan idhaahno maybe this is a trend ka sida loogu gudbayo oo kale hadhowna report la soo saaro oo report sida lagu qaybiyo dhinaca kale ay ka noqoto networking ay ku wada xiriiri karaan inta aan is aqoonin oo horta bisaraaxa hadda waxaan arkay dad fara badan oo hebelo maadna halkaan ka socota waxaan halkaan ka socota isla hadlaya horta ujeedadeedu intaas ay ahayd annagu maxaan u nahay marka ilaa qofku markuu waxyaabaha sheeganaya isaga nafarkiisa waa inuu is sheegaa oo uu la yimaado excuse ma rabno inaan sameyno disorganization inaan naga muuqdo inuu jeedaa laakiin waa maxay waa business consultant agency saaxad ahaan kuma cusba laakiin xarakada hadda barnaamijkan aan rabno oo ah change method eriga waan ku celinaya economical change method inaanu baalalayno deedna haddii ciddii wax ka go'do ay ka go'do dib loo dhaqaaqo Suhayb Gahayr oo ka socda bahda jaamacadda Armas ayaa madasha ku soo bandhigay cilmi baaris qoto dheer oo daha ka rogaysa fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman dhaqaalaha Soomaaliland in maalgelin la helo in la helo isku socod lacageed in la helo in dadka fikraduhu ku jiraan iyo dadka doonaya inay hanti sameeyaan meel laga maalgeliyo inaynu helno meelo aynu ka helno dhammaan waxyaabaha resourceska ahee aynu haysano waxay noo maalgelin nolo iyo sida aynu dhaqaajin lahay baa muhiim markaan meeshaas dadkeennu waa mid mugdina sida ay maanta ku arkayna waxaan awoodda saarayna waxa weeyaan financial authorities marka problem waxa weeyaan waxyaabaha kala duwan ee maalgeliyayaasha hadday bangiga yihiin iyo hadii ay yihiin investment companies kula ay u isticmaalaan in ay dadka
كسيان بيجينا بيجين دهين هدو يهين كابيتال فينانسين هدو يهين وركين كابيتال فينانسين هدي قف وترين فينانسين بهين هاي هدو بهين هاي إن إبر إتاد كوري وصميسان يوم بيسا يوم إن لون مالجيليو وحيا غاسا طويل أن برودكتس كا مالجيليو xamse xuseen oo kamida masuuliyiinta banka dhexe Soomaaliland ayaa isbarbar dhigay ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliland si ay dadku lacag ka bangiyo soo helaan liquidity-ga bangiyadu kor ugu kacay isla markaana bangiyadu ay lacag bulshada u amaahin karaan midda labaad ee muhiimka ahna waxa weeye financial inclusion ka dhinaca labaad marka laga eego waa inay dadku si fudud xaqiiq lan dariskay dadka amaahda qaadanayeen loo fudaydiyo een taas laba barnaamij oo waaweyn ba marka qaran kale ugu yaala sidii ka soo baxday reportka laga publish gareeyay Somaliland Economic Forum ki September or October sanadkii dhawaa dhacay oo ahay in la sameeyo in bulshada dhalinyarada iyo haweenku si ay maalgelin fudud u helaan in damaanado loo issue gareeyo loo sameeyo waliba doorka qaato banka dhexe Soomaaliland oo bangiyadii la yiraahdo dhalinyarada iyo haweenka waxa siisaa maalgelin hadhow tole cidii default risk noqotana ay noqoto in loo sameeyo account ama system ay dawladdu ama banka dhexe uu kula macaamilayo oo loo bixin karayo qofki si shuruudihii loo fudaydiyo haweenka iyo dhalinyarada maalgelinaha iyo fursadaha ku jira ay uga faa'iideysan karaan geestooda iyaguna waxa madasha ka hadlay qaar kamid ah maamulka shirkadaha Home Petroleum Dahabshiil Motors Sagal Chad waxaanay dhamaantood soo dhaweeyeen madasha cilmi baarista ee lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliland marka waxaan leeyahay shaqo fiican ba qabatay iyo aadna ugu mahadsantihiin sharaf baan ino tahay inaan kala soo qayb galno waxaan u qaadanaynaa macluumaad iyo faa'iido iyo aqoon wixii xaqeega aanu marka fulin uga baahdana waan ku dabaqi doonaa kulankana waan joogi doonaa waana ka faa'iideysan doonaa insha Allah ta'ala waana rajaynayaa mustaqbalka hadii Allah ilaahdo waxa halkan ka soo baxaa inay bulshada iyo wadanka iyo ganacsatada iyo cid kasta oo ay khusaysaba inay faa'iido u yeelan doonaan masbal kambali oo runtii ah iftiin soo baxay anoo hadalka runtii iyo jaamacadda aad soo qayb ka ciyaartay isku dubaridka iyo hirgelinta kulankan qaaliga ah aad baan iyaga ugu mahadnaqayaa dabadeed Soomaali waxay tiraahdaa khayr waxba kama dhigin hama dhibin shartoodu ahay inaynu isu sheegno weakness halka gowjadadu tahay halka aynu u dhibannahay in wax laga qabtaa runtii waxyaabihii aynu u baahayn in ay tabaynay haday noqon lahayd dhinaca beeraha haday noqon lahayd dhinaca warshadaha yaryar waxaanu haddaan nahay Dahabshiil Group Siiba Dahabshiil Motors waxaanu ku talagalay inaanu intii aanu kari karo aanu wax isbeddel ku samayno dhinaca madan environment ka qayb qaadano qofku baa shaqlahaan baa Soomaaliland ka jirta waa dhab oo waxway ka jiraan laakiin ma inagaan fahmin imika waxa la marayaa oo la leeyahay qof kasta oo mobil iyo internet ku hela shaqaba ma waayo oo dhalinyaro wax fahansan oo xaqri kara waa challenge uu yaalla in iyagu natusaan dhinaca kale shirkadaha iyaguna waxa weeyaan wax ma dhisi karaan istaraatiijiyad lama samayn karo ilaa research la sameeyo research iyagana waxa uu qaabisa qaybta marketingka oo runtii looga baahan yahay taa talaabo la qaadin in research la sameeyo la fahmo productiga ma loo baahan yahay ama customer-kaagu baahan yahay waayo customer-kaagu siduu fikirayaa sector-kaad ku jirto ma tahay halkii looga baahnaa inaad taagan tahay mustaqbalka xagga loo socdaa wada tiro Afrika waa la isugu iman doonaa wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Jaamac Nuur Ciqaal ayaa sheegay in markii ugu horeysay ee madal noocan oo kale ah uu ku arko dalka loona baahan yahay kulanadan oo kale taqure malaa iga banaana waxa weeyaan koow inaan mubaaragno hawshan oo kale oo ka ah oo dhulti ku ah wadanka in platform kan oo kale oo laga doodayo ama lagu soo bandhigayo sidee ba aynu market u sameynaa waxaan kulli waa markii ugu horeysay ee aan ku arko Soomaaliland taasoo ah hadii aad jeeradii serviceka ama bisnesyada ama waxyaabaan afkaarta la soo bandhigayo dadka la wadaagayo oo la soo jeedinayo waxay wax weyn ka taraysaa runtii dee fikirka iyo wax isweydaarsiga gudoomiyaha jaamacadda Armas
حسين عبد الله أيوم هد علية شركة مسبل كومباني بلاس وحان وقهلي عقبضها هايستا قناعسيقة يسامين تيسا كمبانية دو سيديو كلا ودوينهين صارهاني مكا كمبانية دو أوين دهبشي اللي تلا صوم اللي صوم كيبال اللي كو أودقما وحيابها ماان تميغا بروتشك تيسكا إني قيلي كران ورشد كلون كميدي هاي معادين تودنك أي صو صاري كران ورشد سيبر كميدي هاي ورشد تشيبستون كميدي هاي أنصول أو مشاريع دواويني مكا أي صد دياريان يقوين أي قلان تانا يغانا وانكو بورنينا ساليبان شام عديري وزير كوحيغين كوزارة دهور مرين تماليا دايا ومهد علية شركة دا مسبال كومباني بلاس يشام عدا أرمس وصوبان ديگا علمي باريس قطر دير ولغو لفوقر يفور صدح دقاله دالكا ودكين وحول بديبادين كسور دوسكنا إنو وحصار كبادينو وسياسة دا oo siyaasadda dawladda markii ku jirtaa hadana tamarta iyo fulinteed waa wax iyadoo in hortaagan wasiidinteen inuu shidaha yareen haysano waa energyga oo xaleeyay isaguna aad u liita oo war energyga nu qaali yahay ba waxyaalaha hortaagan kamida een inta badanna talaabooyinka ganacsiga laftigeedu oo wadankan u dhaqaalihiis ku xiran yahay ama alaab ha keenan ama maxaa leeyahay business kale ha sameeyeen oo dawladdu waxay ku shaqeyso 100% waxa ka heshaa ganacsatada cashuurta ay qaado ka qaadnaan ayaa maxaa la wado ku socda xagga amnigiisa wax kasta anuu horta waxaan aad iyo aad u isleeyahay hadii energy la heli lahaa way dad badan badan waxa ka san fikradaha haya oo inay wax soo saaraan ama wax ixtiraacaan lacagtiina cid bay noo haysa siyaasad iyo hadii si kasto loo dabciyo dadka lacagta hayaana inay lacagta bii ay si fudud aan u maalgeliyaan dadka waliba hadayna lacagaha waaweyn iyo warshadaha waaweyn baa inaan imika awood u lahayn waxaan la yiraahdo microfinance ka yar yar oo dad badan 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 shaqo u samayn karaya dad badan malaayiin ba shaqo lacag yar u samayn karaa Xamse Xayid CBA TV Hargeysa ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي اديق انترنتك اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وايشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قريقاقا حفيسكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقل سوحيدي نمبركا قابن 121